ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa xoojiyay howlgallada kala duwan ee laga sameynayo deegaanada dowlad goboleedyada dalka xilli guud ahaanba dalka ay ka socdaan doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo isugu jira military, boliis iyo nabad sugid ayaa howlgallo lagu xaqiijinayay amniga waxa ay ka sameeyeen xaafado ka tirsan magaalada Garbahaare ee xarunta gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland, halkaas oo lagu qabanayo qaar ka mid ah kuraasta golaha shacabka. Ujeedka howlgalkan ayaa ahaa mid lagu xaqiijinayay amniga. Ciidamaduna waxay ka fuliyeen gudaha xaafadaha iyagoo weliba xog wareysanayay dadka iyo darawallada gaadiidka xamuulka qaada iyo kuwa yaryar ee isaga kala goosha wadooyinka xaafadaha qaar ee degmada Garbahaare iyo xarunta gobolka Gedo. Waxaana lagu soo qabqabtay dhallinyaro fara badan oo baaritaano dheer kadib qaarkood damiin lagu sii daayay, halka kuwa kalena ciidamadu ay sheegeen in baaritaano kala duwan lagu wado, ciddii wax dembi ah lagu waayana la sii fasixi doono, halka kuwa kale ee dembiyada lagu helana sharciga ay horgeyn doonaan sida ay sheegeen saraakiisho. Taliyaha guutada tobanaad qaybta 43 ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed gaashaan la sare Warfaa Sheekh Aadan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in howlgalladan bilaaw ay u yihiin howlgallo kale oo amniga lagu xaqiijinayo, kuwaas oo ay ka fulinayaan deegaanada iyo degmooyinka gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland. Gaashaanle Warfaa ayaa dhinaca kale shacabka gobolka Gedo ugu baaqay inaysan qayb ka noqon falalka amni darro ee mararka qaarkood dhaca, isla markaana laamaha amniga ay ku soo wargeliyaan cid walba oo ay u arkaan inay carqalad ku tahay ammaanka guud ee gobolka, gaar ahaana magaalada Garbahaare. Degmada Garbahaare iyo xarunta gobolka Gedo ayaa waxa ay ka mid tahay goobaha loo asteeyey inay ka dhacaan doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana maalmihii la soo dhaafay ka socday howlgallo kala duwan oo ay wadeen ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya qeybahooda kala duwan, kuwaasi oo ku sugan halkaasi. Cumar Guxurbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.